aad iyo aad oo farxad geliya xiriirkii nala soo sameeyay hooyo Soomaaliyeed. Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga, xiriirkaad nala soo sameeyay. Magacaygu waa Ismaan Shaac Talaabo. Xiriirkan idin soo sameeyay waa mid inankayga ka dhashay. Xiriirkaas oo ah inankaygu markii hore dadka wararka iska daawaday TV-yada weeyaan, wuxuu arkay abaaraha aadka u tirada badan ee dhacaya, wuxuu jeclaystay inuu ka qayb qaato. Hore $1 ayuu kaga qayb qaatay tishiga qaranka, kabacdi mar labaad buu igu soo noqday, wuxuu yidhi $1 hooyo muxuu taraa, waanu micneeyay $1 wuxuu taro, wuxuu yidhi hooyo waxaan doonayaa lacag intaa ka badan inaad siiso, inshaallah jigeed kamaan hoos qaadin. Kabacdi inankii hadalkiisu uu igu soo noqnoqday isagoo murugaysan oo kalba murugoonay uu igu soo noqda, waanu fuliyey inankaygana waa mudasir khadar, waana la hadli doontaa. Aya mudasir kawar arrintaa maxaad jeclaysata maanta inaad samayso? Maalin kasta waxaan meelka jiray xoolo dindintay iyo hooyooyin gaajoonay iyo caruur gaajoonta iyo yooyooyin gaajoonay, waxba aana haysa, wax kaliyatay cunaana ma haystaan. Maxaad sababta kugu kaliftay inaad kaga qayb qaadato waa baahida aad arkay soo maaha? Ha, horey ma uga qayb qaadataa abaarta? Ha, waxaan soo bixiyay $1 maantana waxaan sidaa. Haddana maantana lacag baad sidaa oo guddiga abaaraha aad ku wareejin doontaa soo maaha? Ha. Dadka ku daawanaya Soomaalida bal ka waran, maxaad ugu baaqi lahayd ama aad u sheegi lahayd maadaama abaarihii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato horan aad uga qayb qaadato? Waxaan ku odhan lahaa in hurdada ka kaca, in lacagta aad jeedka siisanaysaan ee aad shaqaysataan ee jeedka aad siinaysaan, in jeedka aad siinaysaan dadka wax ka siiya ee gaajoonaya, ilaahay ilaahay khayran siiye, ilaahay ka yaabo. Wayahay, bal markii aad dareentay ma habeenkii raashinka markaad cunayso maxaad mar walba kugu soo dhaca? Waxaan isdaa mooga qadaaba cuntada, mooga qadaaba cuntada aan isdaa. Marka bal adiga aad u daayar oo yacni jeclaysatay inaad abaaraha ka qayb qaadato, xiriir baad nala soo samayseen, bal ka waran dasiro. Waxaan dad bulshada waxaan ka odhan lahaa, hadda lacag baad sidaa aad ku wareejin doontaa guddiga abaaraha, maxaad marka jeclaan lahayd inaad guddiga abaaraha u sii sheegto, aadna markaad u tagtana aad fari lahayd maxaa ka mid ah? Waxaan ka odhan lahaa in waxaad iigu dacaysan inaan shaqtaru sidiisoo kale noqdo. Maxaad noqotid? Waxay igu dacaysaan insha allah inaan sheekh diro kale noqdo. Sheekh diro kale culimada waaweyn ka mid noqdo ayaan codsanayaa. Bal ka war inankaagi wuxuu ku dhiiray inuu abaaraha ka qayb qaato, ma idinkaa ku dhiirigeliyay mise isagay ka soo gooday? Maya, annaka nagamay soo geliyin, waxaanu dareennana may ahayn, TV-ga qarankana lamaan socon habeenku yimid, meel kalaan joogay inankii baan imid, wuxuu TV-ga qaranka waxaa ka socdaa si laypa lacagta la iskaga guraya, waxaan doonayaa hooyo $1 inaad siiso. Waan u ogolaaday $1 baan diray, wax saasa laakiin kamaan soo qaadan oo macno leh. Kabacdi wuu igu soo laabtay, wuxuu igu yidhi $1 muxuu tara, waan u sheegay wuxuu tara $1, wuxuu yidhi waxba kamaan geysan, murugaduna wax iga hadhaysa maaha. Hooyo, waxaan doonayaa inaan abaaraha wax gaadhsiiyo dadka qeyrkii caruuraha yarar inaan wax gaadhsiiyaan doonayaa. Bulsho badan baa ku daawanaysa walaal, maxaad ugu baaqi lahayd wiilkaagii maanta wuxuu ka qayb qaatay abaaraha, horeba uga qayb qaatay, haddana lacag buu sidaa, lacagta uu sidaa wuxuu doonayaa inuu uga qayb uu diro guddiga abaaraha, sidaa daraaddeed maxaad baaq u jeedinaa dadka ku daawanaya? Dadka Soomaaliya dhan horta baaq waan jeedinaa, iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay dadkeennu haddii laysku tago abaaraha, horta Ilaahay baa abaaraha saari kara, laakiin haddii laysku tago kulli awood waynu yeelan karnaa. Haloo gurmado, haloo kaco, dadka baabaaya jilicsan ee noo baahan ayaan odhan lahaa. Aad baa mahadsantahay mudasir. Ugu dambeyn maxaad u sheegayaa dadka ku daawanaya? Waxaan u sheegi lahaa jaadkan aad qashinkan aad cunaysaan ee aad ku sakhraamaysaan intaad iska daysaan, dadka wax ka siiya lacagtiina Ilaahay ka yaabo, inta jaadkan iyo qudhunkan ka dhargaysaan dadka abaaraysa wax siiya. Aljasiir News mar walba waa daawataa, xiriir baa nala soo samaysay, muuqaal aanu tabinna baad aragtay. Aljasiir News ka waran aad bay fiicantay.
aad u maasan tahay. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal muuqaalkaasi maanta xiriir ay nala soo sameysay hooyo ka mid ah hooyo soomaaliyeed iyo wiilkeeda, taas oo jeclaysadeen in ay u bandhigaan arrinta ay damacsan yihiin in ay fuliyaan. Mudasir waa inaan aad iyo aad u daayar, lacag buu waalidkiisa ka soo qaaday. Maanta wuxuu jeclaysay inuu ku wareejiyo guddiga abaaraha. Muuqaalkaasi waxaanu jeclaysay inaad si live aad u daawataan. Muuqaalka xigaan waxaan rajayn doonaa isaga oo mudasir oo wareejin doona lacagtaasi ugu talagalay abaaraha inaan idiin soo debino. Halkaasi waxa uu maanta si wada jir ah u wada joogaa mudasir iyo hooyadii oo jeclaysay in ay ka qayb qaataan abaaraha. Intaan muuqaal kan lamid aan ku kulmi doono waa axmed iyo mudasir hooyadiis oo idin leh. Sidaasi nabadgelyo.